madaxweynaha somaliland muuse biixi cabdi oo muddo saddex ishaa safar ku jooga magaalada ceergaab ee xarunta gobolka sanaag ayaa maanta xadhigga ka jaray dhismayaal kala duwan oo ay xukuumaddu ka hirgelisay magaalada ceergaabo waxaana dhismayaasha cusub ee madaxweynuhu xadhigga ka jaray ka mid ahaa xeer ilaalinta iyo maxkamadda gobolka sanaag oo dhismayaal cusub lagu kordhiyey laba saldhig booliis dhismaha xarunta miiska saraakiisha ee ciidanka qaranka jaamacadda dowladda ee sanaag university iyo weliba jaamacadda daalo ee magaalada ceergaabo taas oo hadda dhismaheedu uu gebogebo ku dhow yahay intaasi kadib mas-uuliyiinta goobaha uu madaxweynuhu xadhigga ka jaray ayaa madaxweynaha uga warbixiyey muhiimadda ay goobahani qaranka u leeyihiin iyo weliba doorka ay xukuumaddu ka qaadatay hirgelintooda saacadda noogu timi qalinjabintii waxaan kaa codsaday shan shay baan kaa codsaday oo ay ka mid tahay gaadhi xafiisada xafiisada imika dhisana aynu joogno muxuu aha kalaasiyo lacagna ka jaray oo kabhona la siin jiray oo muxuu ahaa oo ah inaanu ihi jaacad uma iyadu isma bixiso waxa weeye jaamacada haddee waa jaacad ka dambaysay ma og tahay waad soo celisay dayrka ayaad muxuu ahaa iyadana aanu huwiydisanay wixiiba waxaad ku soo dhammaysay yacni shan taacasho oo anigu aan ugu tegay maaliyadda aan ka soo qaaday maaliyadda marka horta madaxweyne aada iyo aada baanu kaga mahadnaqaynaa afar boqol oo mitr adigu shan boqol iyo lixdan meelasan maleynaya inay iyakuna ay harsan yihiin marka deyrkaasi horta waa kaas antana madaxweyne maalintii waxay ahayd boqol iyo lix iyo toddobaatan arday bay ahayd dhismahaas maalintiina waxaan kugu dhismahu xitaa waxbuu noo soo jidinayaa lix boqol oo arday baa iminka ku jira maantana annagoo xishood nagu jiro runtii warqad baanu kuu diyaargaraynay waxaad kari karto maanta koromen waxa weeye markaad eegto wixii aad noo qaban karto noo qaba baahidaasi waa wax jira waxaan soo qoray waa wax jira jaamacaddan in maanta joogno heerka ay marayso lagu sheegay bilowgeedii gabdho asaasay markii dhulka la boobayey ee lagu habsanayey ayay ahayd waa la xidhay waa nin walba meel buu yidhahna halkanaan hablahaasi waxay yidhaahdeen jaamacaddaanu doonaynaanu seesnee waxaanu doonaynaa dhulkaa inala siiyo dhul muddo baanu sahm ku jiray bida halkanay noqotay inaanu sahminno oo dadkaa ka kaxayno lacag baanu ururnay afar iyo toban hablood weeye lacagtaasaanu haynaa seeskaanu dhigayna waan ka shaahi waayey meelaan istaago waa ii diideen dabada iga kaxayeen halkan waxay socotaba halkaan ciidamadaanu adeegsanaa ilaa awood kale marin annagu ciidamadii baanu adeegsanay meeshii waa sidaasay aanu ku bannaynay gabdhihii baa seesay gabdhahaasi aada iyo aada iyo aada u mudanyihin saasay jaamacaddan ku aasaasantay intii ka dambeysay nimanka maanta joogay madaxda ka ah oo ugu horreeyo cali cabdi hurre aha ugu dambayntiina madaxweynaha somaliland muuse biixi cabdi oo ka warbixiyey kormeerkiisa iyo furitaanka mashaariicda uu xadhigga ka jaray ayaa sheegay inay waxqabad weyn muujiyeen mas-uuliyiinta goobaha uu xadhigga ka jaray isagoona ugu baaqay in laga wada qayb qaato sidii loo kobcin lahaa islamarkaasina kor loogu qaadi lahaa tayada jaamacadda dowladda ee sanaag university maanta mashaariicda aanu soo furay ee inta badan gobolku ama wasaaraduhu iyagu ay dhisteen badankooda oo inta badan wasaaraduhu iskooda u dhisteenna aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dadaalka aad gobol ahaan heerka wasaaradah iyo maamulka gobolku uu ku dadaalayo inuu dhismo hay-adihii dowladda ee gobolku maanta gobolka sanaag iyo somalilandba mashaariicda ay fulinayso iyo howlahay bilaabaysaa waa bilow jaamacadeennu waa bilow magaalooyinkeennu waa bilow waxaanu doonaynaa inay noqoto somalilan dalalka adduunka ugu horumarsan inay muddo ku gaadho oon maskaxdeena taa gaadhsiiyo sanaag imisa nin oo ilaahay caqlisiyo xigmaday ineed hadday intaasi mustaqbalka carruurteeda isugu tagto oo aynu doonayno jaamacad wanaagsan oo tacliinka waa lasi bixiyasa oo tiro dalkan mustaqbalka waxugu filan ay isu kaashato dowladda iyo somalilan oo dhamana waydku caawinaysaa oo waydin garab qabanaysaa intaa keentaan in lagna waa la keenaya sanaag jaamacad fooqaqa oo qurux badan oo macalimiin taraa leh
عبد الرحمن عاوي العلم بتاش وركة تلفزيون سي بي تي في مجلة عرقابه.